ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta xilli kasta meeshii ay dalka damcaan inay tagaan hubiyaan qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobta iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan ciidamada qarankuna boocama horey bay u joogeen oo guutooyin baa joogay haddii kuwa kale soo eegaana wax ku cusub maaha ciidannimada jamhuuriyadda Soomaaliland goob kasta oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan iyadana taasaan ku dhaafayaa